Badanta ni soma Allah Allah Sodon keda damelia Allah Allah Sakade da nadiba Ifila gushega I janna wa yusunate Allah Allah kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal asxaabteenna cusub asxaabta kasii horreysay bulsho weynta soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan baaxda youtube layda iyo social mediyaasha kale dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu salaan kadib daa wadayaal waa walaalkiin qays maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban muuqaalkan kooban waa hordhaca muuqaal aan idiin soo wadno hadduu ilaahay yidhaahdo dadka inta la socoto channel keenna dhinaca community-ga way la socdaan way arkeen laakiin waxaan dareemayaa ama aan ogaaday inay dadka intooda badan dhinaca community-ga waxaan ku boostigareyno aysan la soconin muuqaalka video-ga ama youtube soo gelinno kaliya la socdaan insha allahu tacaala walaalaha la soconin badanaa muuqaalada muhiimka ah ama qoraallo ama sawiro aad iyo aad muhiim u ah waxaan soo dhignaa qaybta community-ga fadlan halkaasi kala socda waxa muuqaal ana halkan ayaan kala socon doontiin insha Allah sida ay walba kala socon jirteen muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay YouTube Creators Award ama abaalmarinta YouTube qaybta koobaad ama levelka koobaad taasoo ah Silver Play Button. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin markii ugu horeysay Ilaahay baa mahad iska leh marka labaadna shacabka Soomaaliyeed oo ku xiran channel-keenna dhammaantiin saan hore u sheegay dhinaca community-ga aan ku soo qoray reward-kan adinka ayaa iska leh adinka ayaa ku guuleystay aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii dhammaantiin waxaan idin leeyahay shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku taxan channel-ka Qays iyo Raxma hambalyo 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 waan ogahay annagaad noo soo hambalyeen doontiin balse aniga ayaa u hormarayo oo idin hambalyeenayo sababtoo ah la'aantiin suurtagal ma noqon laheen kan maanta inaan gacantayda ku haayo ama aan idin la wadaago aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay baa noo suurto geliyey kasoko dadaalkiina ayaan ku gaaray walaalaha nagu soo biiray oo runtii xaasidnimo ka fog qabyaalad ka fog runtii naxariis badan oo isjecel ayaa runtii channel-keena ku xiran aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal waxaan leeyahay sida annaga na gacan qabateen oo heerka na gaarsiiseen walaalaha youtube ku cusub oo maanta bilaabay ama bilaha lasoo dhaafay bilaabay ama sanadyo lasoo dhaafay bilaabay inaan gacan qabanno ayakana gaarsiino heerkan gaaray ama heerka ka sii sarreeyo insha allahu tacaala waxaa kaloo arabaa walaalayaal inaan idin la wadaago dowladda Soomaaliya dowladda aan jecleen waxaa loo sheegtay awood dhaqaale ayaa loo sheegtay dowladdeenna kalsoonida u qabto umadda Soomaaliyeed ayay u diiday dowladda Soomaaliya in lagu guumeysto dhaqaale dhaqaale ayaan idin siineynaa waxaan rabno sameeya ama dhaqaalaha waan idinka goosanaynaa haddii aad sameynin waxaan rabno arrintaasi dowladda Soomaaliya way ka diiday annaga ayay isku halleynaysaa dowladda Soomaaliyeed annagana waxaan laga rabaa walaalayaal dowladdeenna inaan garab istaagno dhaqaalaha shaqooyinka dowladda ku kala socon lahaayeen inaan bixinno inaan garab istaagno ayaana laga rabaa waad ogtihiin muddo dheer kama soo wareegin muddo 3 sano 4 sano ayaa ka soo wareegatay waxa ka socda Soomaaliya waad la socoteen maantana heerkan taagannahay ama magaca iyo sumcadda leenahay waad ogtihiin insha allahu tacaala arrintaasi inay hore u socoto haddaan rabno waa inaan garab istaagnaa dowladdeenna maanta diiday guumeysiga dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay bangi loo furay horumarinta dhaqaale ama taakuleynta dowladda sawirkaasina geeskan ayaa idiin saarayaa waad arki doontiin qof walba wuxuu awoodo gacan ha ka geesto runtii ani waxaan aaminsanahay dowladdaada dhaqaale darteed u burburayso inaad garab istaagtid waxa ka mudan oo lacag lagu bixiyo inay jirto ma aaminsani sidaa darteed bir ramadaan ayaa lagu jiraa shilin kasto aad baxsatana sadaqa ayuu kuu noqonayaa maadaama ay tahay waxa sababta dowladda lagu kala furfuraayo ama lagu burburinayo ay tahay dhaqaale
maadaama awood loo sheegtay waad ku niyeysan kartiin wax alla waxaad qoyskaaga ka bixin laheyd inaad bangiga dawladda ku shubto maanta dawladdeena annagay noo baahan tahay hadii aan garab istaagno aan gaarsiino ahigsiga dawladdeenu leedahay hadaan gaarsiino lacagta maanta bixinna annaga ayay noo soo noqonaysa dawladdeena annaga ayay noo soo celinaysa lacagta jidadka lagu dhisi doono ayay noqonaysa lacagta bilicda magaalooyinka lagu soo celiyo ayay noqonaysa dawladda sidoo kale waxay sheegtay in la diiwaangelin doono qof walba oo gacan ka geysta ama qof walba oo wax ku darsado haddii aad u baahato inaad ganacsi ka furato dalka soomaaliya ama guri ka dhisato ama guri ka gadato arrintaasi ayaa kuu fududeynayso sababtoo ah adiga ayaa shaqaysatay dawladdaada adiga ayaa dhisatay gacan shisheeye adiga ayaa sabab u noqotay in laga maarmo waxaad tahay marka biority qofka ugu horeeyo oo maaragtay xaq u leh ayaad noqon doonta insha allahu tacaala walaalayaal aan garab istaagno dawladdeenna wax walbo aan awoodno aan la garab istaagno qof walba wuxuu awoodo wuu ku darsan karaa $5 ayaa ugu yar qurba joogta way bixin karaan $1,000 bishii waxaan ma ahan wax ciyaar ah dawladdeenna waxaa lagu burburinayaa dhaqaale waxaa loo sheegtay awood dhaqaale maanta waan nool lahay maanta waan awoodi karaa inay dawladdeenna ka maaramto dhaqaale shisheeye dawlad shisheeye oo bilaash wax kugu siiso ma jirto qof walba sababtu wax u bixinaya inuu halkaasi wax ka helo waa inaad jidkeenna martaan oo lacag idin siino haddii aad jidkeenna ka leexataanna lacag idinma siinayno ayaa socoto walaalayaal dawladdeenna aan garab istaagno dawladnimo waan jeclahay dawladda maanta dhisan waan jeclahay iyo jeebkayga ama marka la ii baahdo wax ma bixinayo isku meel ma galayso insha allahu tacaala dawladdan aan garab istaagno dawladdan dawlad ka wanaagsan ma soo marin dalka soomaaliya tan iyo ilaa burburku dhacay waan ogahay way jiraan dad aaminsan ama dad dhaliilayo dawladda maanta jirto taasina waa wax iska caadi ah laakiin maanta waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno dawladdan ay ka go'an tahay inay talada ku soo celiso gacanta ummadda soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ah dawlad ka go'an tahay inay gaarsiiso ayaa maanta ka dhisan dalka soomaaliya ma la rabo soomaaliya inay hore u socoto ma la rabo shacabka soomaaliyeed inay gacantooda ku doortaan mas-uul ay ku qanacsan yihiin ama ay rabaan arrintaas ayaa sababtay in dawladda soomaaliya awood dhaqaale loo sheegto maanta gacan aan ka geysanno dawladnimada gacanteenna aan ku cishanno walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaasi ayaa rab inaan ku darsado barnaamijka kooban fadlan haddaad ku cusubtay channelka qays iyo raxmaa subscribe taabo gambaleelkana furo si aad u hesho notification tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu عليكم يا السلام